calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afka soo furtay isla markaasina baaq culus u diray madaxda ku shireysa afisyoone isla markaasina ku baaqay in doorasho degdeg la aado heshiisna laga gaaro khilaafka qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war saxaafadeed oo ku soo dhaweynayo isla markaasina ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waxaana kala qayb galaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri sooyaalka siyaasadeed dalkeena waxa uu nabarayaa in wada hadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeenu ku diirsadaan waxaa saamilayda siyaasadda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqaya inay door ka qaataan sidii uu shirka ku guuleysan lahaa ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray shirka oo maalintii afraad ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis ahi oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh dhammaanshaha muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hubanti la'aan geliyay dowladnimadeena ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu gabi ahaanba dhacay si sharci darro ah uu ku joogo filla Soomaaliya dhammaan hay-adaha dastuurka ahi waa ay dhaceen hubanti la'aan ayaa dalka ka jirto iyada oo maanka lagu hayo xaaladan ayaa waxaa lama huraan ahay in shirka furmay uu si degdeg ah u gaaro go'aamo suuragelinaya in muddo kooban uu dalka ku aado doorasho xor iyo xalaal ahi oo la isku raacsan yahay hanaanka maamulkeeda si loo wada aqbalo natiijada ka soo baxda ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxda ku shirsan teendada afisyoone ayuu baaq u diray isla markaasina waxa uu yiri waa in ay heshiis degdega gaaraan isla markaasina dalka u aadaa doorasho xalaal ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka oo maalintii afraad galay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kaas oo sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendada afisyoone ee ku dhex taalla xerada xalane shirkan oo galay maalintiisii afraad ayaa waxa uu u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo shanta maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka siiba ismarwaaga ka taagan doorashada oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka dalka sida ay ogaatay calan sida media qodobada la isku haya ee dooda iyo shirka sii dheereeyay ayaa ah arrinta gobollada waqooyi oo ay isku hayaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xiisadda gobolka gado ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland u dhexaysa labadani qodob ayaa qaatay waqti badan iyo dood dheer waxaana sidoo kale jiray kulamo gaar-gaar ah oo ay dhinacyadu ku yeesheen si la isugu soo dhawaado jadwalka lagu ballamay inuu soo xirmo shirka ayaa isbeddel ku yimid waxaana haatan socda wada hadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa sidoo kale waxaa wararku intaasi ku sii darayaan inay haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaar kuwaasi oo shirka looga ilaalinayo in uu fashilmo ama lagu kala tago shirka doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli loo baahnaa waana fursaddii ugu dambeysay marka loo eego waqtiga la haysto ee ku aadan qabashada doorashooyinka dalka oo isugu jirto tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa la doonayaa in uu ka soo baxo natiijo wanaagsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka adeegsanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar maadaama uu ka soo horjeestay guddoomiye Cabdi Xaanshi dhinaca kale waxaa maanta lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Baradweyne xarunta gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheikh Isaaq wasiir ku-xigeenka Gaashaandhigga wasiiru dowlaha cadaaladda senatoro wasiiro xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa kormeeray goobihii ciidan beeleedkii lagu kala qaaday iyo halkii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Baradweyne ka socday shir lagu heshiisiinayo labada beelood waxaana lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo kadib la kala qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheikh Isaaq ayaa sheegay in si rasmi ah u kala qaadeen isla markaasina sidoo kale laga wada hadli doono waxa soo celceliyay colaad beeleedyadaasi deegaanada ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Baradweyne ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo aad u xoogan waxaana dhowr jeer lagu guuleystay in heshiis laga gaaro balse markii dambe dagaalka dib u soo laabtay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
فضيحات عروس العق لغا قاضي بانجي غا دحي او في الصوماليا لغي او انولي لسوعلين اسلام مركاسيني في الصوماليا يا دوني سمر هادي مدحوينها وقت يسرد ماذا فرماجو حلك لغا لوريغو العق تاسي اني هوري او قاطان حقا يهشي عالن سيد ميديا يا شيغي ساين مسؤولين كترسن مدحتويدا صوماليا اي وزارة دماليا دا اي بانجي غا دحي صوماليا كبحيين العق ملايين دولار اهي دبيا قاضي بشي لصو دافي ابريل لعقتان او لغو بيحيي امركا مدحوينا وقتي سدما دي فرماجو ايا سببتا بانكيغا لوغو سو قاضي لغو شيغي ان لغا عبسي قبي عيدا مدي هوبيسنا اي سو قلي مغارد مقدشا كواسو في لا صوماليا شيكتي ان اي قرشيين ان لدعو بانكيغا دحي اي صوماليا تاس اي سبب او قديغين ما عدا سببتا ان لو سو عيلين لعقتاسي ما دام عيدا مدي اي كبحين مغارد مقدشا وحانا صورتا قل اهي ان ولي اي جرتو عبسي مركا هوري لو ساري ما دام حالة دا مقدشة اي ساعد كستا اسبدالي كرتو اما انو جيرو قرشة كالي او لغا لي يهي لعاق تاسي سي لو مسوق ما سوقو سراكيل كاترسان وزارة دا مالية دا صوماليا يا انو شيغ ان لعاق تاسي ان ديب لو سو عيلين كدب مركي اي دكتاي حالة دا مقالة دا مقدشة ايادو اي قول دا رايستان دادالو بدن او اي وزارة دا ايو مزؤوليين تا بانكيغا سميين سراكي شبانكي قد حيي وزارة دمالية دا ايا آميسان ان اي آدو آدك تهي سو عيلين تلعاك تاسي او لشيغي ان مركي هوري سي فدود لغو بيحي لعاك تاسي غعان تانا او كوديغي مدهوينا وقتي يسا دمادي فرماجو حبناها آن لها دلني ايا شيغي ان بانكي قد حيي وزارة دمالية دا اي آميسان يهين ان اي فدودين او اي هلي كرين غوبة كالي او لعاك تاسي لغييو ciidamadii soo galay magaalada Muqdisho isla markaasina diidanaa muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo kuwaas oo looga cabsii qabay in ay booban goobo badan ayaa dib ugu laabtay goobihii ay ka soo baxeen ee furimaha dagaalka kadib heshiis laga gaaray waxyaabihii sababay in ay soo baxaan ee muranka doorashada Soomaaliya farmaajo ayaa sidaasi marmarsii ka dhigtay mar hadii ciidamadii dib loo celiyay ciidamadii intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho hal qof lama dhicin waxna lama dilin qaraxna kama dhicin سيكس دبها آتي فرماجي يتيم كيسا ايا سبب اوغو ديگي ان عيدما دا بدبادا قارن هدي اي ويرر كسي ودي لحاين جبي اهام ببنكي قداحي اي دعي لحاين لكن عيدما دي امي كبرنان كا اي جوغان دفاعو دي اي كلابتان محال لعاق تقارن كام اومد دا صوماليا دعان شورت اللوغو قاري لوغو سو عيلين وايي بنكي قداحي اي دولة دا فدرالكا صوماليا سيكس دبها آتي لعاق تاسي قعان تا مدحوينا وقت يسا دما دي فرماجو اي كو بحري dina akara bamgaamed lagu weeraray saldhig ku yaala magaalada Johor ee caasimadda Hirshabelle faafahina dheeraad ayaa ka soo baxay bamgaamed lagu weeraray xalafiidkii fariisin ay ku leeyihiin magaalada Johor ciidamada ku sugan ee Amisom qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa kadib ay maqleen rasaas xoogan oo halkaas ka dhacay wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliska ay gacanta ku dhigeen ruuxi ka dambeeyay bambada lagu tuuray saldhigaasi wali si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi amaanka magaalada Johor ayaa ahaa bilihii la soo dhaafay mid aan wanaagsanayn isla markaasina xaalad kasta ay ka dhici kartay si kastaba ha ahaatee Johor ayaa iminka waxa isugu darsoomay fatahaad xoogan oo ku dhufatay deegaanadaasi maadaama wadooyinkii iyo garoonkii ay xiran yihiin iyo falal amni darro oo markasta halkaasi ka dhaca dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka